السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إذا أن جعلها يميروا بأدمدي كجوكتان هدي أنا وعصب طايف فلنا سبسكرايب نورده سي أن أقارنه هلكي أن ربني هلكي أن وحاين يكوسو قبيا مر ولبا برهامشة حيصة بدن ونرالي قليا وحان إسلا فيري دونا رئيسul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay agaasimayaal guud oo magacaabay waxay kala yihiin Ibrahim Aadan Ibrahim Nadara agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa loo magacaabay sidoo kale waxaa la magacaabay Yuusuf Cabdiraxmaan Samatar agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbedelada cimilada ayaa loo magacaabay ninkaas odaga sidoo kale waxaa la magacaabay Maxamed Bashiir Cumar agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ninkan ugu dambeeya waxaa la dhahaa Cabdullaahi Jamaal Maxamed agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha afartaas agaasimo guud ayuu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya sidoo kale Soomaaliya waxaa ka cusub madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa booqasho ku tagay magaalada Baydhabo taas oo casuumad uu fudiyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen madaxweynaha Galmudug ayaa joogi doono maalmaha soo socda magaalada Baydhabo halkaas oo kulamo uu kula yeelan doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen sidoo kale Soomaaliya maanta waxaa ka cusub nin odaya oo caynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud kaasoo markii ugu dambeysay ciidamada booliska ay gacanta ku soo dhigeen ninkan ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhacay hantidii ummadda Soomaaliyeed wax uu reebasna ayna jirin wax walbana uu qaatay sidaa darteed ciidamada booliska oo ka daba tagay ninkaas ayaa ugu dambeyn la soo qabtay waxaana la dhigay xabsiga ninkan ayaa hore loo sheegay inuu taageero weyn u ahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay maanta Soomaaliya ka cusub. Assalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.